barnaamijkeeni fariinta saxuufiga oo aanu dhowaan aasaasnay kuna soo cesuno fanaanta saxaafiyiinta rugcadaaga ah. Bal marka hore cabdisalaam, waxaan doonayaa inaan kaa wareysto inaad noo soo kabto kulan, maadaama tahay wariye rugcadaaya. Taariikh nololeedkaaga hore, halkii aad ku dhalatay, iskuulka kaga baxday, ku barbaartay, ilaa iyo intii aanad kaalin qaadan shaqo gelin. Cabdilaaho, horta aad iyo aad baan adiga kuu salaamayaa iyo farsamo yaqaanada barnaamijkaba. Barnaamijkan waxay la tahay inuu ka mid yahay barnaamijyada aad iyo aadka loogu baahnaa. Inaad igu soo marti qaadeenna waad mahadsan tahay. Walaal, taariikhdayda marka laga hadlayo tii hore iyo koritaankaygii iyo halkan ku dhashay iyo meelnaba ha u dhaafinin magaaladan Hargeysa, inta badan kacaankaygii waxaan ku kacamay magaalada Hargeysa oo aan ku dhashay. Marka laga tago laba sannadood oo xamar iskuulkan ka dhiganayay, iskuulka waxaa layga qoray oo aan kula dhammaystay magaalada Hargeysa. Iskuul shacab gaarlska la odhan jiray, malaa gacma dheera imika la yidhaha, maan filaya may halkan indiyelaynka agteeda weeyaan. Iskuulkaasaa layga qoray. Markii dambena Faarax Omar ayaan ka baxay Iskandarigii, laakiin labadaa waxaa u dhexeeyey dugsigeyga dhexe oo iskuulka Reis la yidhaah, Sheekh Cali Ibraahim baa malaa imika loo bixiyey. Iskuulkaasaan dugsigeyga dhexena ahaa, ragga aad loogu yaqaano ciyaarta basketballkan ka mid ahaa yaraantaydii. Marka dee intii hore intaasi ahaydo magaalada Hargeysa u badnay taariikhda. Waan gartay Cabdisalaam, bal muhiimadda saxaafadda ma markii aad damcaday inaad saxaafi noqoto amaba aad gasho baaxda guriya, halkii ugu horreysay aad ka gasho amaba lagaa qoray amaba aad kaga hawlgashay, taana bal nooga taabo. Cabdilaaho, horta waxaa arrin la yaab la ah in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdikariin Xaaji Ducaale oo idaacaddan Hargeysa madax ka ahaan jiray 80-aadkii, oo aabbahay ay aad iyo aad u saaxiib ahaayeen labadoodaba, Allah u naxariistay, ayaa beri 2018-kii anigoo 16 jira ayuu igu yidhi galabtii, ma ku qora idaacadda oo baartaa maad ka shaqeyn. Markaa Faarax Omar baan dhiganayo form 2 baan ahaa Iskandariga. Horta maalintii waan yaabo Cabdilaaho, de beriga 16 jir form 2na ah, waxaan islahaa iskuul iyo de basketball mooyee cid baa wax kugu diranaysa oo shaqo kugu diranaysa ismaan lahayn, oo weliba shaqooyinku kala duwane idaacad kugu diranaysa. Odaygii waxaan ku odhi Ilaahay u naxariistay, adeer waan kugu iman doonaa, uma iman. Saxaafad halkay iigu dhoweyd, horta taasay ahayd. Qorshahaygana kumay jirin, waxaan ku taamana may ahayn. Dee dadka idaacadaha dhegaysta ee weliba heesaa ka dhegaysta ma ka mid aha yaraantaydii. Dabadeedna anigoo jooga magaalada Shafiil la yidhaaha 88-kii, aduu 88-ka dhammaadkiisii ilaa 98-kii bay ahayd waqtigii waxay ahayd dagaalada ay halkan ka dhaceen, oo deedna dad fara badan ayaa soo gelayay waddanka Ingiriiska, ama dad iyagu iskood isu keena ha noqdaan, ama dad qoysaskoodu dalbadaan oo saa lagu keeno. Marka waxaan samaynayay koros la yidhaahdo community care, kaasaan usii weel samaysanayay oo may jirin dad tababaran oo dadku markay yimaadaan dee u shaqeeya oo meelihii ay degi lahaayeen iyo wixii ay sharciga xaqa ugu lahaayeen u soo saari lahaa. Farsamo Soomaalin baa lagu samayn jiray oo qof walibaaba qofku kusoo dego ama keenay ayuunbaa wadi jiray. Dadna taasaan arkay inay suuq leedahay. Anigoo kooraskii ku jira ayaa dee tallaabadu xagga alle ka qorantee. Ninkii macalinka noo ahaabaa idaacadda Radio Sheffield oo B B C-da, gobol walibaaba wuxuu leeyahay idaacad gaar oo B B C-da oo markaa gobolka Yorkshire, Radio Sheffield baa la yidhaahaa. Wuxuu igu yidhi, waa tan Soomaalida magaalada kusoo badatay, haddaynu 15 daqiiqo samayno sabtiyada oonu Soomaali siino, oo deedna shuruucdii iyo wararkii waddanka iyo dadka dee aan af Ingiriisi garanayn, maadaama dadku badanaa cusbaa.
نير بان هاو دين عبد الله مركزاني بصمين كرتابو بس اقول واي نوت وكوك انا يا دين ماشي بان تقم فويس تسمع لي قاضي اذق والله قاضي مركا شنو يتوكا دقيقه وولي بدا بربر هذا عبد الله صدح نبان كواي نيك لكن اي كغوني انو كنتي بك انا غوها تي مركز سند ودي ايه وحصوب بحي هدنا كورس ايو دايفن جريني وددك مدوه قبل كاي يوكشا كرنقن ايه اللي دوني ايه اللي وسو قليه ميريا ووحل ايه ايه وحل ايسو ايه ودامدا ددك هالكا قوة دونولي وانا ملول بك موقضا مركز اللبية تمنقف بلقا دني صدح بلوت بوها كورس كيبان سند البغي ادي قولان تاب سوماليكي بي بي سي ayaan dadna dalbaday een sidii talaabada talaabay u dhiibaysay ayaa laanta af Soomaaliga BBC uu qaateen July 30kii baan bilaabay 1990kii Cabdullaahi intaan ku darsade een ila taariikhda markii la furay laanta af Soomaaliga BBC ninkii ugu daayara ee producer loo qaatay raha afriila tijir baan ha markaa 90kii dhabka qaban nin boo taalka ay la maraysaa sarjada tan ka soo ha community care iyo hawshi aan waday iyo tii aan weel tumaray iyo wixii ee dacirka u baxay erga u baxay ha way abd salaam ee fiyo dadana wa soo martay BBC horta day waqti yar ma joogin 17 sano aan joogay ee nolosha binaadamkuna way isaga baahantay dee ma waa isbeddelka waa loo baahan yahay anigu waxaan qaba abdullah isbeddelku de nolosha kamid yahay ee Soomaalidu waa tiyoodo jirtay bartiyaqaan bariimo korodo sidda BBC du waqti ay iska khayraad sanayd baahaydo jawigaan meesha ugu nimi iyo dadkii joogay iyo qiimaha ay lahayd wixii oo dhanba ayaa markii ay ka loo warramayo burburtay iyo een ruuhaanti may Soomaalida loo warramay way een aad bay dano ugu xidnaay oo bariga day lifeline bye bye hay oo wax kale ma jirin laakiin tii halkan burburkii ba saameeyay xagaan saameeyay xagaan dadna waa ka dhaqaajino Allah uu naxariistaan iyo awg fiyoodan tagnay iyada duruufo gaar ah awgeed ayaanu dadna 9 bilood kaliya markaan joogay soo laabtay ayaanu kan nimi ee markaa xagga telefishinada iyo xagga oo markaa iyaguna cusbaa Soomaalida ku cusbaa ayaan wala cadi marka laga baxay hawlo soo gal TV de television soo galay ha farsamadu deway sariixaysa waanka waa road technology ku korbaday uu kubciyaan absalaro balinti aad warun qaadaysi warkii kugu la yaab qabna ama adiga saameyn kugu yeesha ama ba asal marka dibaaka dibti kugu badkaas ka soo gaadhay ama ku la yaabkii kugu badnaakaasi kaas ka soo maray inta xasuuto kala way badnaayeen wallahi walaal abdullah tee marka 30 sanadood iyo wali wax la jira aad ka shaqeyso waad garan karaysa waxaad la mid noqonaysa fanaan de dhowr 30 sanadood heesi iyo leeyiri heesaaga sababu taaba ugu khatarsan en laakiin taana waligay loobayn waxay ahayd maalintii September 11 dhacday BBC da waxaan u shaqeyn jirnay qofka producer-ka ee barnaamijka maalintaas soo saaraya ayaa dadhiin jiray oo presenterna warkii ugu weynaa wuxuu ahaa dad tumanaya gantaal xamar oo dooni in haasi xayna ka goosta ayuu ku qarhay 42 qof ayuu ku dilay xaafadda ku dhacay warka maalinta ugu weynaaynahay kaas waa dabadeedna anagu dhidacadi gelin ayaa diyaaradii ku dhaceen World Trade Center tedna horta 42kii qof iyo naxaasti iyo wixii ma hoosta la dhigay aanu ku daatay noqday tedna dulidu waa tii isku dhawaasho dadka qaar baa isii malaa yoobal qiyaamay baa dhacay ee waa tii telefishinada live ay uga socotay tedna waqti ma jiro wariyayaal intay ku soo waramaan deedna newsroom ka loo gudbiyo deedna newsroom ku soo qoro ee de sectionabi ha
waxay noqotay wax halkaanu ka aragno inaan sheegno idaacaddi min bilow ilaa dhammaan dowlad caqliga ku siiyo yaa wixii telefishinka ka aragto mid labaad baa ku dhacday meeli waa gubanaya fogri nacba dumay waxa ha uu dumay waa ka wada dumay waa la sidan maaragtay commentary-ga marka la sameeyay tabinta ciyaaraha kale siyaasa horta idaacaddi ku dhameysan waxyaabahan aadka u xusuusta waxa kamid ah ilaahay ha u naxariistay cabdimajiid xuseen oo wasiir ka gaadiidka ka ahaan jiray ethoobiya markii dambena ambassador uga ahaa united nations ethoobiya ayaa nambaradii aan maraykan hayban gargaraahay nambar baxaya ma jirin kii gurigiisa ay baxay deedna xaaskiisii baan waraysi ka qaaday xaaskii baa waxa iga warantay in caruurtii iyaduba nabad qabaan shoo markaan wareysigii dhameeyay cabdilaahi ayaa laynka ku ahay cabdimajiid ilaahay ha u naxariistay caruurtiisu waxay dhigtaan markaa iskuul aad ugu dhow labadan daarood ee dumay cabdimajiid oo ay jig ku tahay oo reerkiina aan la hadli kari la oo telefoonadiina gwaayiin ayaa b b c-da ka dhegaystayaan xaaskiisa wareysanaya oo la way intu xaggaa ka helay baa markaanu is aragnay buu odhan jiray waa ninkaasi abaal buuli waa ninkii meesha khatartaa iga soo warramay bal adigu waxaad qiyaastaa caruurtaadii oo meesha hoosteeda wax ku baranaysay meeshiina masiibo ka dhacday oo meeshiina masiibada intaa lagi ka dhacday dee masiibo caadiya ma ahayn oo gurigaagi inaad la hadli kari weyd dee reerkaagi waxaad markaa kaga tala gashaa ma jira markaa ninkaasi abaal buu igu hay aad iyo wallahi marka taasaa runtii igu saameyn badnayd cabdisalaam waa si wanaagsan cabdisalaanow iminka bahasha saxaafadda faraha ka baxday social media hawboto arrimaha bulshada qof kastaaba dee waa kan isaga waawariyaaba dee mobile buskasta waa xaqiiqa oo fariintu doonay oo codku doonay waa kan soo dhigaya bulshadiina way ku jahawareersan tahay markaad eegto social media iminka xawaaraan uu ku socdo dee lama kantrool kareyna tahay laba boqoloo dadka berigi hore war xaqiiquun baa gaari jiray imika laba boqoloo waroo kala wada duwan ayaa gaadhaya qof inuu doonayba dee sheertaa iyo commentigaas waa xaqiiqa bal seebaad u malaynaysaa in bulshadu kolley lama xakamayn karay oo dadweynu dee ku way wareersan yihin sideebaa wax looga qaban karaa amaba qofka muwaadinka maxaa laga doonayaa inuu sameeyo markuu adii jeer dee isagiiba wariye yahay oo aaladiisa ina mobilkaasi tu maxaa farinaad ku wacyigelina maad odhan lahayd horta cabdilaahow midna adduunyadaynu kala simannahay midna waynu dheer waxaa jira meel dunidu socoto aan waxba laga qaban karin ama aynaan ka hari karin oo wa xagga farsamada waddamada reer galbeedku laakiin waxay sameeyeen markii dhibtan aynu iminka ka cabanayna ay soo noqnoqotay soo noqnoqotay soo noqnoqotay qudhowda xeerar bay ka soo saareen oo xeerkii lagu dhaqayay idaacadaha iyo telefishinada iyo wargeysyada mid la jaada ayaa lasoo saara oo imika inta aad facebookgaaga furato qofkaa doonto dee wax kama sheegi kartid ama kambeniga doonto ama organisationka doonto maxaaha xaggaa suurtagal maaha maxkamad baa lagu geynay sidii dee warbaahinta kale ay u qabanaysay bay kuu qabanaysa innaga maadaama heerka sidaasi aanu jirin waa dhib jirta ma aha uun dadkiina dee kuwan aad leeday qof kasta dee wariyuu noqo ee waxa weeye maanta dee webiyayaa shuban warkii oo technologigana wuxuu meesha ka saaray warkii intuu sideedda subaxnimo dhaco sideedda habeennimo telefishinka laga isku jiray dee maanta ma jiro de maya warkaad saaka sideeddii aragtay sideedda habeennimo inaad telefishin u hor fadhiiso sheekadaasi way dhammaatay oo technologigu wuu isriixaa farsamadu oo telefoonkaba de beri baa jiray ka gurigow la wadaagi jiray laynka la wadaagi jiray kombyuterka qudhiisa dee beri baa jirtay sitroomka reerkii weliba goyn karaa uu midow yaallay oo layska sugi jiray isagana marba qof fadhiisan jiray dee waa tan labadiiba lagu kala baxay qof kastaa kombyuterkiisiina isagaa wataa idaacaddiisiina isagaa wataa telefishinkiisiina isagaa laptopkiis wixii oo dhan
marka laakiin waxa loo baahan yahay in dadku waliba dadka ay wararka soo gelinaya in la isxakameeyo oo de aan markay ugu liidato dhibaato lagu abuurin waxaan se laga maarmayn marka dambe ilaa dadkii sidan halkaaba loo helay ka gafka geysta ayaa halkan loo heli karaa waa in qasab soo shuro ha badanaana intan wararka soo gelisa aniga waxay la tahay hadaan ahayn intan wararka soo gelisa waa in la yaqaan marka laga fursan maayo in sharcigaas oo kale la helo oo marka dambe wax la soo raaci karo ha waxa jira marka aad eegto Cabdi Salaane saxaafada daayir badan oo saxaafada muhiimka ku shaqeysa in badan oo wanaagsan oo technology-ga la jaan qaaday oo casriyeysay oo jaaniska inuu la jaaniska wanaagsan oo dee wax loo fududiyay waa in carqalad badan baa laga yaabaa in hal mikrofoon oo qoraad mikrofoon gacanta ku tabato soo haa ay jiraan haddana daayir fara badan oo saxaafada iyagoona qoon u lahayn dad dhex qaaday ayaa jira saxaafadana waxa la yiraahdaa qof muwaadinka magacuun buu ka helaa dee maal lagama shaqeysto taa horta dadka ugu yar celiyana daawanaya Cabdullaah xagga saxaafadda inaan fanaaniinta la wadaagno fanaaniinta halkaa brodagdi ka yimba iyo qoladan la yiraahdo saxaafiyiintu waa brodag halkaa imika waa maqlaysaan intiina daawanaysa magac baa laga helaa laakiin ma fac laga meero waxa kaliya qofku ka helaa maadaama magacta magac inuu isku xumeeyo qofki ma aha bulshadu waxay kugu barato ama sida ay kugu barato ma dee kugu la dhaqmaysaa waa xaqiiq bal markaa daayirtaana waxaad iyagana waan ahaan aad u siin lahaydee aad odhan lahayd mid kale muwaadini ma jirtaa qofka wariyaha waxyaabo badan hoos u dhigo marka dalkiisu ama xiisada ka taagan yihiin ama ay dhibaatooyin ka jiraan wax badan oo dee la asturo adduunyani mibaka waxa uu online war diyaagada hargeysa ka dhistay Australia lagoogi waa xaqiiq mararka qaarkoodna dabadaaba horogaataba horogaataba bal iyagana waxaad kula talin lahayd daayirta soo gelisay imika Sekondariyada ka baxay saxaafadda jecel walaahi walaal cabdillaahu arrinka ugu horeeya imika ii muuqda waxa weeye ummaddeenna dee dadkii talentka lahaa kamay dhammaan ama hibada lahaa dadku waa dhalanayaan oo dee iska daba dhalanayaan oo sidaa loo dhimanaya loo dhalanaya laakiin arrinka aan dareema waxa weeye istaylkan isku wado midka ee la qaato haddii cabdillaahi wuxuu sameeyay aan anagu sameeyo oo kan kale la sameeyay kan kale la sameeyay maxaa kaga duwanaya cabdillaahi waa fiin hamaan bedel waxa la yaaliyo waxa soo kordha marka wararkan isku istaalka loo wada sameeyay oo imika waxa socoto fashina hordhac yar oo inta la soo gooyo waad aragtay warbixinaha warkii ka soo horreeyay ay ka horreysiyaan laba saddex su'aalood ha oo mararka qaarkoodna aan kii ku haboonaaba kii ku haboonaaba aan ahayn waayo hordhaca yar waxa loogu talagalaa waraysiyada dee laga horreysiyaayo warbixinaha lagama horreysiyo iyo waraysiyada inaad dee qofkii soo joojiso qodobada la xiisaynaa soo horumariso ha weli warkaas uu noo soo socday inaad markaa tiraahdo marka in warkan aynu sheegnay ee saaka sideedii dhacay aanu qofku sagaalkii ku celin oo tobankii ku celin oo labiyo tobankii ku celin oo shantii galabnimo ku celinne oo maalinta oo dhan la waday ee la yidhaahdo warkan angal kale ma leeyi dhinac kale oo looga wareega ha ma leeyahay oo la yidhaahdo xaggee loo rogi karaa angalkee ka maqan waxa weeye haddii markii hore sidaa loo yidhi sidan ma odhan karaa ha waxaan walaal jeclahay inaan kula wadaago Cabdullaah laynkan aynu marayno oo dhan intii aniga la joogay ama reer galbeedka joogay horta waa wax la soo wada maray CNN ta markii la furayay ninkii sameynayay markuu yidhi waxaan samaynayaa telefishin 24 saacadood ba war ah ma waa lagu qoslay dee wax aan aqalgal baahayn hadda waa dunida nimanka 24 saacadood ba waxaan xusuustaa radio 5 live idaacad la yidhaahay BBC oo bilowday waxa weeye 39 baan u malaynayaa adigu waa berigii cidid camalaynayay ee Mareykanka ay haystay
إذا عدّاس مركّه وإذا عدّي وجوه يسيبي بيصيدوا أي سمايسة أو مركّه وحلقة دقيسة يو كي جوده وأفريقيا لا تكسع عضات و news إي سبورتس تو تبعتنا ورجيس كم إذا ورجيس إذا ووأوي إنجليز كصباح إذا عدد عيني ومركّه وأركي وحقير عادي إن إيدي كطامية وحيد هذا مركّه ذو حنقنايا لبيه تونك الدور نمو Somali warlord general Aidid. I'm going to go to the title. اللي قف كل لبيه تبكي كودة جيستي سبب وكودي كودة جيستي وين يشرتها هذا الهدوس كبيري ما يا وحي يجو إذا عدي دعائين وحي لي تايت الكوب بيبدل يعني سعي وقعد قام ور صوب فريش أدو سعي صوب ولا أي وحي ده تايت الله ذاك الرمانة يا كوبي تون كابي نمر كده ورجع سعور نبيان Somali football hooligan. Upon Kutagalo football, and the supporters got. Well, look at the man of Kalama. And I'm called Sokat. Kofki work who here? We had I stayed. Suburb Umaka Kagan, the East at the Tobank Wayne Church. It's good that's dead, David. One at Tankan, 3 months in television. The Tariq of Kovata. marka iyaga qudhoodo hadaan la imanin barnaamijyo iyo fikr xitaa wararkiya oo ka duwan sida maanta ay tahay dhawaan dhawaan iska laabanayaan kuwan Soomaalida aad baad ma san tahay Cabdisalaam Hariri su'aashaydan waxa la xiriiraa su'aal in badan soo noqonqota suxufiyuutray sida ugu cawdaar xukuumaduna ay hadii jirka cabad ama ba dowladahan Afrika oo qaaradan aan ku noolahay هذه يصير سوفين تيجي دولة دوي كلاودا سوفين تروح له دولة دوي نعبرنا إسا أنا هو نمدز حافظ كل عشرنا إيوه ورمانات خيجي يمبي إنه قب قبنا يان أما وربنا وخبصنا يان دعاية حقيقة وشرة الحكومة دون أحلى وران حقيقة هم بيسيدا يان هو قرن كي أما بشر يذكر كي كرا أما قرن كي عرقات كل باتقوا وما هي سببته ولا سببته عبد الله هدادي ويديسي وامدا إنه لو ذاك ندوني ده ستحضر إن كستوني أهين دي وحلا إسبر برنبو وضمضة هراء أمري حي تا وحلا إسكنا في وزارة دي ورفافين دي مركة وحي أي وضا برايف دي ها وحي تا أورغنائزيشن إسكي دولي دوفن غريني سيسي بي بي سي دو كلا وا تاقي مضح بنان ودولي دو ودي تان كي دي I see some more. وحوي محكمة بالوجينة ده سو عدى بالقرنة مركا وركا تيجي ديني سه مركا ده وقتين الغاقة ضباي منا يو ده وينو النقض ورسوكان وحيت هذا اللي يروح كشيء عدى عدين تيني عدى دورنا سواتن تاسواتا تينا تيمي وحوي هير كسداسة أيها الرجال بهين ومركا الصحافي وقرتو waxa isaga waajibkiisu yahay iyo waxa waajib loogu leeyay iyo sharciga qabanaya waxa meesha ka baxaysa tan doona iska sheego tan de malaha ee loornay malaha waxa aad u jeediyay oo isna warnay uma jeedin iyo waxa oo sharcigi kala xadeyn laha ayaa loo baahay ha marka halka u dhimataana ee runtii waa halka abdul masan tahay cabsalaan bal سيقول داير تسو كريسا يا مسحافة تسو قليسا يانا وحا وشاكي ساي سحافة دا
gudahanta ashxeeda iyo brokskoorkeeda iyo waxyaaba looga baahan yahay markaad war diyaarinayso ama mas-uuliyadda ka saaran iyagana bal wax uga tahtaabo wallaahi walaal duruufo badan baan horta fahmi karaa oo ku gadaaman dhallinyarada maanta ama saxaafadda soo gelaysa ama imikaba ku cusub kuwa madaxa bannaan baan ka hadlaya marka inankii ama inantii ani mushaharba qaada ee la odhanayo intaad magaalada gasho adigu intaad wax soo hesho dabadeedna ninka telefishanka lalina u odhanayo weliba qayb baan kaa rabaa horta dee waan fahmi karaa oo tii waxay keenaysaa oday cajab fadhiya inuu yidhaahdo ree hebel baa sidan la lahaaye maxaad ka odhanaysa si uu dee qofkii u noolaado meel war uga keeno ha beritana waxay noqonaysaa kii kani ka sheegay cajab fadhiya oo hadh wanaag fadhiya inuu tago yidhaahdo shalay baa sidan lagu lahaay maxaad daadna ka leh eg waxa weeye noloshii ayaa ka gashay duruufaha saas iyadoo ay jiraan haddana mid baan dhallinyarada kula dardaarmaya waxa weeye qofku dadaalkaa dadka kala reeba waxaa laisweydiiyey cabdilaahow adduunyada qofka biniaadamka ah horumarkiisa ma dadaal kaa sameeya dhinac walba markay noqoto mise talent kaa sameeya haddii talent aad leedahay maanta hibe ilaahay kuu siiyey inaad saxafi noqoto ood gidaar la fadhiisato dee qiimo ma leh ood gidaar la fadhiisato macno ma leh marka waxaa labadii markii la isbarbar dhigay dadaalka midhadhal badan dadaalkii marka waxa weeye waa inaan idhaahdo maxaan kaga duwanaan karaa wariyayaasha kale jira o dhan ila badeecaddaad iibinaysaa badeecaddii waa inaad tidhaahdaa sidaan ku noqon karaa horta qof dee markay ugu liidato la notis gareeyo oo la yidhaha barnaamijkaa ma daawateen iyo waxaa marka laakiin wixii dadku wada samaynayay haddaad adna samayso aniga xaggayga dadaalkii umaan ku soo noqonaya oon dee xoojinaya anigoo sidaa kuu sheegaya oo duruufaha jira oo aan dee istiitiinaynin haddana dhallinyarada waxaan kula talinayaa inay dadaalaan inay isweydiiyaan maxaad dee ku noqon karaysa qof ka duwan wariyayaasha la jiilka la jiilka weliba waxaan uga jeedaa aan weliba halkaa ku noqday aan isasaxe cabdilaahow ma aha uun inuu qofku jiilkaa ka sarayn karo jiilashii ka horreeyay buu ka wanaagsanaan karaa waa sida abwaanadoo kale ama dee heesaaga maha qofka waktigaa dhashay inuu la tartamayo un qofka waktigan dhashay waxaa jira mid iminkaa soo baxay oo lodkii hore lagu tirinayo inuu gruubka raacsa absolutely ha cabdisalaan su-aashan adiga kugu saabsantay dad badan maanigi baad igu soo noqotay adiga baa lagu soo noqotay tiibku soo ina dhammaynay dad badan oo bulshada ka mida waxay leeyihiin cabdisalaan safarka ilaa horta wuu sakhay wariyaha keliyan oo aragnay bay leeyihin isagoo maanta hargeysa ka warramaya beritolan australia maalindhahooda waxaad daawanaynay ayay leeyihiin isagoo ka warramay halkii adduunyadooda ku dhammaato oo le halkaa wixii xaggaa ka xigay cidba kaama xigta bad mooyaane cidhifka galbeed ee ugu dambeeya ugu dambeeya buu ahaa mexica ah bal arrintaasna sida ilaahay kugu fudeeyo ama ilaahay kugu sakhro iyo bal intaa aad dhul maraysay waxyaabaha kala duwan ee aad ku aragto bal iyana si kooban walaal cabdilaahow waxaan u malaynayaa tan jawaabteed waxay la xidhiidhaa tii imika dhallinyaradaan kula talinay oo sida ula xidhiidhaa waxa weeye berigii hore ee aynu dee labadeennuba kacaanka ahayn ee dee la yaryaraa ee geyse la joogay dunideennu waxay ahayd dee intan waddanka maanta sidii gobolladii iyo degmooyinka wariyaashu u tegi jireen berigii hore dee gobolladii iyo degmooyinka aniga aragtidayda waxa weeye australia iyo maraykan iyo new zealand dee gobol waxay u noqonayaan marka 2 milyan iyo dheeraad soomaaliya dibadda ku maqan yihiin dee cidhif kasta adduunyada ka joogaan noloshiina ay isugu xidhan tahay ka halkan jooga maanta iyo ka australia jooga iyo new zealand waa isku xidhan tahay oo ama qoys ahaan ay isugu xidhnaato
أما وحتر أهان يسوي حناط أما جناسي أهان يسوي حناط ده دولي دي بوت اللي هو جلوبال فيليج مرك أنا جو حيلا نقطة هي تاريخ وقرب ميزة وحوي لبعتنا صنادات كورولا قيمين ثمان ثلاث سمين كرول لمس سمين كرين قربا وبرجعتك كهب قنبوها ولا دقي ولا عصبة and ظروف تأجل كتير تأية تطليانية كتير تأية تمريك كتير تأية سكبت بها ما أنت سوى حد كتير تأية وضم والبا حدد دالويش ولا دقي والغود علي الغود علي لقب من نقطة وضم ذي وحلد بعنا إيه ده أمد دقي ولا وزير الله مريا مركا وحن السيدي أنا قيون سود دراي إن لو بهي هي تاريخ داس مال ريفرنس هدول نقطول إذا سومالي دمر كده كده وحكي بلعبين أو لون نكون كرومر جاء تحسن أنا قوي سوتر تينا دوا دكتة هي وربعين تسومالي ده يي تال كده أنا قوم با صوفي حكي سكول تشيو كوميونيتيز كلا حريرة أو هالكلام أو شقذا نقبتها عبد الله الدنيا ذا كله طبعاً قف باكش غير ده تيم ريسيرشر بروديوسر سبونسرشيب قف رادية ريبورتر كي إديتر كي وحيوردن وحيوردن ده أنا قاعد سوا بركة كمرة ده اللي قرر أهل قفها أهل قفها أنا قاعد رادية وريسيرشر كي وأنا قاعد ها فأنت ريسين كي وأنا قاعد سودين تي وانا كا هريرين تي وانا كا دي بخصوص وربعين تي نبى ما أنت تاكت هيد أنت تايلا كي وحنا سلايا ووح لو بحنا وحنا سلايا وانا وانا سيس عني ساعة ديال الله تاريخ هذا ولا إما كذا أنا كل هذا اللي برام شيء قبل نسال سفرة ديال الله أبل ما سنت هاي ولي بتعب ترى عندي وين بلوا قصص شقيس قار دولية قار مدح برنان قار هيد اللي هي عالمي هاي هاي إما كا وحنو مالين يا مكسي إسكايا إن الميديا قارو اللي ده هيري الميديا هذا سمعي سي خاصنا ملا مستقبل كده وحاب نقول دورا عايز أقول سيد تليت كيسي وده تي في قارا بس أبو ريتونا والله ولا الله داير بس بابا شخص يندوسا دينو إن شاء الله سقول ودوين دورا قرن مايو لكن هو بلو لكن هو حوي بلو ويو دواتين برامج كقريب تهرا كسر شغنا وعينك ما أنت وحوي برنامج شدنا عن أنا جسميني هاي لها ليش غيني بدلها كوبي رايت كان الله وحوي ملك لهم دي عمري لو عن كذا شغال ما في شغال ما لها دنا مرة كقار كودنا وحي مرة كانت بقول كيو بقول وما راح بناني ولا إنك استوى أنا جو فرنتي ما راح بناني بعدة عن مرة والبا إنت ندم وربما إنت ما راح بنانا ليش قيني أنا هيستي حتى أنا مرة كقار كود of course yes مرة كواحد يسري ما لا أنا إدنا كتلك لي ودي هذا قعد لي هذا هاي وصير هذا لي هذا هاي نادو استعماله تد كينا أنا ملايني وحتركو إنه سيدان هل كي برنامج كده ويجي جس ويجرين من هل برنامج دائما كمالين تي وامي دام الله بع. عينك.